agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayo heerka uu gaaray xanuunka shubanbiyood ee bilihii ugu dambeeyay ka jiray magaalada Burco, iyo sidoo kale madashaasi lagu soo xidhayay howlihii iyo shaqooyinkii lagu xakameynayo xanuunkaasi. munaasabaddaas ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay barasabka gobolka Togdheer, mayor ku-xigeenka degmada Burco, isduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha, iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda bisha casa. ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta qaaradda Afrika iyo Soomaaliland ee hay-adda bisha cas, iyagoo ka waramay xanuunkaasi iyo sida ay ugu guulaysteen intii ay gacanta ku hayeen xakamaynta cudurkaasi. xafladan xiritaanka xanuunkii shubanbiyoodka ee aynu dhammaynay ilaahay naga dhammaystiray, oo ah mid intayna aynu ku shaqaynay intayna oo dhan mid meeleer ka yimi oo dalka adeegaya iyo maamulka dowladda mid qaran mid gobol mid degmo mid xaafadeed dhammaanteen hay-adaha kale dowliga ee gobolka jooga waxay ahaayeen waxaynu ku warshaqaynay dhammaanteen. waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa intii ka shaqaysay ee ayaguna hawsha waday ee hawlanada ahaa intay magaalada la joogtaa iyo intay naga waqanba ayagana aad iyo baad ugu mahadnaqaynaa. xafladan maanta xiritaan aynu xiritaan ayaynu qoday, laakiin hawshu ma xidhna. hawshii waynu hoos umaynu u dhignay oo halkii ay ka ahayd xarun weyn ayuunbay waxaynu ku wareejinay wasaaradda caafimaadka isbitaalka dhexdiisa ayaynu ka samaynay xaruntii hore ee dadka shubar ku dhaca loogu daweynayay inaynu samayno xarun intii hore ka yar oo ka kharash yar oo ka shaqaala yar, maadaama wixii aad iyo aad hoos ugu dhacay. markaa waynu hoos baynu u dhignay oo muddada saddex bilooda soo socda isha ayaa lagu hayn doonaa. aad iyo aad baan jecelahay inaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan halkan uga mahadnaqo, waayo amarkii meesha laga bixiyey waxa weeyaan kii ay hay-ad waliba nagula shaqaynaysay buu ahaa, wax walba lanoogu fududaynayay. wasaarado badan oo hawshaasi ay wasaaradda caafimaadku hormood u ahayd ayaa hawsha nala fududeeyey. waxaan aad iyo aad iyo aad allah ugu mahadnaqayaa madaxda qaranka Soomaaliland, aan ugu mahadnaqayaa in hawshaasi aynu ka badbaaday. geesta kale isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, barasaabka iyo maayor ku-xigeenka degmada Burco ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi. alxamdulilah rabbil caalamiin, oo noo soo gurmatay ururka bisha cas ee Soomaaliland uu hogaaminayo mudane Bakaal, iyo bisha cas ee gobolka oo uu hogaaminayo Cabdicawil. intaa waxaa noo soo racay federationkii. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa International Federation of the Red Cross, especially the Canadians, the Norwegians, the Australians and the others. gurmad qaran baa wada, waxaan ugu faraxsanahay in lagu guuleystay mahadnaq gaar oo maanta cid gaaran loo jeedin karayaa oo ku koobnaa runtii way ka weyntahay. sidaa daraaddeed waxaan u mahadcelinaa mar labaad cid kasta oo ka qayb qaadatay bisha cas ee gobolka Togdheer iyo shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee gobolka oo u badnaa dhalinyaro yaryar oo ka soo baxay shuulkan bisha cas oo mutadawiciinaya. marna la ilaawi kari maayo, marna la ilaawi kari maayo. taariikhda gobolka iyo degmadana way geli doontaa. aad iyo aad baanaanu haddaan maamul iyo gobol lahayna, haddii allah uu dilan ugu simo, waxaanu abaal celin doonaa dhalinyarada yaryar ee mutadawiciinta ahayd ee gurmadka qaybtoodii qaatay. innaga oo ilaahay marka ugu horeeya u mahadnaqayna xanuunka uu inaga kor qaaday, isla markaana u mahadnaqayna bisha cas iyo federationka oo maanta hawshii soo gabagabeeyey oo runtii ah taariikh lama ilaawaana ka dhigay la dagaalankii cudurkan. waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. haddii aan dadweynuhu kula shaqaynin, dee waxba lama qaban kareen. dadweynuhuna aad inoola shaqeeyey, ganacsatadeenna ka qayb qaadatay, madaxdeenna dhammaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo aynu ka wada qayb qaadanay sidii aafada ku timi gobolka loo soo afjari lahaa. agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleban Jaamac Diiriya ayaa ugu dambeyntii ka hadlay qaabka xukuumadda Soomaaliland ugu gurmatay xanuunkaasi. ururka bisha cas oo Bakaal ugu horeeyo ay jirto Kaltuun iyo Xasan iyo Cabdicawil iyo dhammaantoodba intii ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. intii dhimatayna ilaahay ha u naxariisto, intii ilaahay ka badbaadiyayna ilaahay alxamdulilahi rabbil caalamiin ha yidhaahdeen xanuunka. laakiin waxaan leeyahay ha isdhiganina. xanuunku ishuunbuu isku yara qabtay, laakiin wuu soo laaban karaa haddaynaan isdhigan.
wasaaradda caafimaadka ugu horeeya wasiirka iyo madaxdeeda kaleba waxay markasaba u jeefeegsanayeen ay dadaalkii hore iyo wacgelintii hore sidii hore si ka badan aan u wacigelino. Tan iyo intii xarunkan uu ka jiray magaalada Burco waxa uu soo riday tiro dad oo kor u dhaafaya 6,000 qof, iyadoo ay u dhinteen 44 qof oo u dhigmaysa boqolkiiba wax ka yar hal. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Aerial TV, Burco.